السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وناكسن دواضيال ميل كسودوني دانيقل السعوطان ومالي نمو الجمعة بيسا ديزمبر نايكو بيغان تاهي كوبية سودون سند لبدا كوني كوبية لواتنكا قدوبة داد برامج كينا كو مقلي دونتان نوحا كاميدا دقالة علوس وكسعودة قدها مقالة دابلا يحدود كعام فرطا يتكرايقا شقالة كتيرسان قرامدا مدوبية ولقود ديلاي دياردها اندوليها لحين نيدال كايتوبيا filsan abdi wasiirki hore arrimaha haweenka ee dalka Ethiopia oo eedeyn culuus u jeedisay ra'iisul wasaare Abi Ahmed shirki golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo laga soo saaray go'aamo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibyal soo dhawaada aan ku bilownay magaalada Bala oo ahayd baryahanba furin dagaal oo xoogan isla markaana ay isku wajahayeen ciidamada dawladda federaalka dalka Ethiopia iyo canfarta oo isbahaysanaya iyo kooxda TPLF ta oo difaacanaysa gobolka Tigrayga wararka halkaas naga soo gaaray ayaa sheegaya in magaalada Bala gudaheeda uu ka dhacay dagaal xoogan kadib markii ciidamada dawladdu ay weerar culus ku ekeeyeen magaalada Bala hareeraheeda oo ay ku sugnayeen kooxda TPLF ta saraakiil badan oo TPLF ayaa la sheegaya in lagu dilay halkaasi kadib markii ciidamada dawladdu ay weerar ku qaadeen xarun ay ku lahaayeen kooxda TPLF tu meel aan ka dheereyn magaalada Bala isla markaana halkaasi ay ku dileen sida wararku ay sheegayaan saraakiil sarsare oo ka mid ah kooxda TPLF ta kooxda TPLF ta laftirkeeda oo soo saartay qoraal ayaa sheegtay in ciidamada dawladda federaalka dalka Ethiopia ay xasuuq u geysteen dad Tigray ah oo ku dhaqnaa magaalada Bala iyo hareeraheeda waxaana ay sheegtay kooxda TPLF tu inaanay jirin gabi ahaanba wax ciidamo ah ama saraakiil oo halkaasi lagaga dilay isla markaana guud ahaanba wixii la dilay ahaayeen dad shacab ah oo ku dhaqnaa magaalada Bala isla markaana ay xasuuq baani u geysteen ciidamada dawladda federaalka dalka Ethiopia iyo waliba maleeshiyada canfarta ay isbahaysanaya magaalada Bala oo baryahanba dagaal xoogan uu ku dhaxmaray ciidamada dawladda iyo kooxda TPLF ta oo difaac xoogan kaga jirtay halkaasii si aanay ciidamada dawladdu u soo gaarin magaalada caasimadda Heema kale waxaana halkaasii inta badan ay ciidamada dawladdu weerar ku ahaayeen kooxda TPLF ta oo fariisimo waaweyn ku lahayd gudaha iyo waliba banaanka magaalada Bala balse ciidamada dawladda ayaa gudaha u galay magaalada Bala oo kala qaybsan laba dhinac waa qayb ka tirsan gobolka canfarta iyo qayb kale oo raacsan Tigrayga waxaana halkaasii ciidamada dawladdu ay horey u fariisimo ugu lahaayeen dhinaca gobolka canfarta iyagoo la soo sheegay inay u soo gudbeen dhinacan kale ee Tigrayga isla markaana kooxda TPLF tu ay difaac ka gashay banaanka magaalada oo halkaasii ay fariisimo culculus ka sameysatay ciidamada dawladduna ay halkaasii daafi la yihiin iyagoo gudaha ugu jira magaalada Bala qaybteeda Tigrayga balse ciidamada kooxda TPLF ta ayaa beeninaya wararka sheegaya in ciidamada dawladdu ay horumar ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyay ee la galeen kooxda TPLF ta isla markaana ay ku sii siqayaan magaalada caasimadda oo ah Tigrayga ee Mekelle dagaalkan ka socda magaalada Bala oo qaatay muddo isbuucyo ah ayaa la soo tabinayaa inuu dhibaato xoogan ku hayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan meelahaasi iyadoo la soo tabinayo in halkaasi ay ka jiraan xaalada bini'aadanimo oo daran iyadoo aanay jirin wax gargaar ah oo gaari karaya meelahaasi isla markaana dadka ku dhaqan meelahaasi ay khatar ugu jiraan inay u dhintaan gaajo iyo oon inkastoo dawladda federaalka dalka Ethiopia ay sheegtay inay ka warhayso dadka ku dhaqan goobahaasi isla markaana ay meelahaasi gaarsiinayso waxyaabaha looga baahan yahay ee aasaasiga ah isla markaana ay caawinayso dadka ku dhaqan magaalada Bala iyo waliba goobaha lagu dagaalamayo guud ahaan todoba dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya gudaha gobolka Tigrayga ayaa sheegaya in halkaasii lagu dilay shaqaale ka tirsan qaramada midoobay oo halkaasi gargaar geeyay kadibna ay duqeymo u geysteen ciidamada dawladda federaalka dalka Ethiopia diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn halkaasina lagu dilay qaar ka mid ah shaqaalaha qaramada midoobay dhacdadan ayaa laga soo tabinayaa inay ka dhacday galbeedka gobolka Tigrayga isla markaana halkaasi ay shaqaalahaasi qaramada midoobay ku dhinteen
waxaana shaqaalaha qabsaday sida la sheegayo diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya oo duqeymo ka sameynaya meelahaasi iyo shaqaalaha uu gargaar ka waday halkaasi. Waxaana haleelay duqeymihii dowladdu ay waday islamarkaana ay ku bartilmaameysanaysay kooxda TPLF-ta. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa horey u sheegay inaan lagu dagaalamin meelaha gargaarka laga wado, islamarkaana ay sameeyaan labada dhinacba xabad joojin laga hirgeliyo meelaha gargaarka la gaadhsiinayo si aanay dhibaato u soo gaadhin shaqaalaha qaramada midoobay iyo shacabka gargaarka la gaadhsiinayo labadaba. Balse baaqyadaasi qaramada midoobay iyo beesha caalamka ayaa u muuqda kuwo dhagaha laga furaystay, islamarkaana labada dhinacba ay dagaalka halkoodii ka sii wadaan. Waxaana dhowr jeer oo hore ay dhibaatooyin kala duwan ka soo gaadheen shaqaalahaasi gargaarka geynayay meelaha lagu dhibaataysan yahay. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ka taxadareyso inaanay dhibaato soo gaadhin shaqaalaha gargaarka wada iyo weliba dadka shacabka ah, islamarkaana aanay waxyeelaynin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi uu isticmaalayo bartilmaameedka kooxda TPLF-ta. Haatan aan eegno wasiirkii hore arrimaha haweenka dalka Itoobiya, Filsan Cabdi, oo horey uga tirsanayd xukuumadda federaalka dalkaasi Itoobiya iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukuumaddiisa, ayaa haatan isku beddeshay mucaarad xooggan iyada oo meel walba ka dhaliilaysa dowladda dalka Itoobiya. Filsan Cabdi ayaa bartamihii sanadkan iska casishay xilkii wasiirnimo ee ay ka haysay xukuumadda federaalka dalkaasi Itoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyey, Filsan Cabdi ayaa u muuqatay inay mucaaradka ku biirtay, isla markaana dhaliilo xooggan u soo jeedinaysay dowladda iyo weliba xukuumadda dalkaasi Itoobiya. Filsan, oo ahayd mulkiilaha telefishinka Nabad oo ku yaalay deegaanka Soomaalida, ayay dowladdaasi dalka Itoobiya, gaar ahaana xukuumadda ka dhisan deegaanka Soomaalida, ay albaabada u laabtay telefishinkeeda. Waxaana lagu eedeeyey inuu telefishinku sii deynayo waxyaabo isku horkeenaya shucuubta dalkaasi Itoobiya. Filsan Cabdi ayaa dhaliilo xooggan u soo jeedisay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, iyadoo sheegtay inay tacadiyo ba'an ka geysanayaan gobollada Tigrayga iyo weliba meelaha ay dagaaladu ka socdaan. Waxaana ay sheegtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qas ka wado dalkaasi Itoobiya. Waxay sheegtay in la xoojinayo ololaha lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isla markaana la rabo in xukunka lagaga tuuro. Haatanna Soomaaliya, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay kulan ay ku yeesheen Muqdisho. Waxay uga hadleen arrimo muhiima oo khuseeya xaaladda dalka, siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka dalka. Golaha ayaa cambaareeyay isku daygii afgembigii fashilmay ee 27-kii Desembar ee lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Golaha wasiirada ayaa isku raacay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo ciddii ku lug lahayd duulaankii lagu qaaday hay-adda dastuuriga ah ee dalka, isaga oo ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabi doono guddi ka kooban 5 xubnood oo baaris dhammaystiran ku samayn doona sidii ay wax u dhaceen. Golaha wasiirada waxaa kale oo ansixiyay xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda ee 2020-kii. Waxaa kale oo la ajiday qorshaha sugidda amniga caasimadda oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga gudaha, kaas oo faraya in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Waxaa shirka golaha wasiirada looga mahadceliyey taageerada xukuumadda ee beesha caalamka iyo hoggaaminta ra-iisul wasaaruhu ee doorashada iyo shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay. Shirka oo uu hoggaaminayo ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa kale oo looga hadlay arrimaha abaaraha iyo weliba cudurka COVID-19-ka. Akhirta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobinaa guud ahaan boorarkiina soo gaadhay. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.